waxaanu ku sugannahay 12-kii habeenimo oo waxla goobta special ladieska ee jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan sidaad arkaysaan aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelya ayay doorashadii iyo codbixintii noogu dhammaatay dhammaan waddankao dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Murwada Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba insha allah in si nabadgelya lagu soo gaari doonaan. Haddii Ilaahay idhaahdo, caawo dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu. Ilaa ay sooda noqdaanna waa la wada joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Murwada Jeex iyo degmooyinka hoos imaado. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maanta doorashadu noogu qabsoontay. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo nabadgelyada leh ay noogu soo dhammaatay codbixintii. Waxaan rajaynayaa inta inoo hadhana Ilaahay inoo fudeeyo, natiijo wanaagsan ka soo baxdo, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii buuxin lahaa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka haddii Ilaahay dhaafo. Dhammaan shacabweynaha aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ay maanta hawsha ay noogu fuliyeen. Waxaana rajaynayaa insha allah mustaqbal wanaagsan oo waddanku gaadho. Guul badan baa inoo rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.